naag aan la kala xigin weeye, naag aan la kala xigin mayan aan aqoon, dhilooyinkaaba kala indha adag oo yaqaana qaar maya yaqaani. Waxay kaga sii darsatay wasaqda. Dadku waxay ku leeyihiin waa naag qurux badan. Intaan wajigaha magab musqusha markii la gelaya lifka la gelayo magab layska soo marinaya arkee ma fahant. Adeer wuxuu yidhi ninkii reer waqooyiga wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin ma riin jaawada isiisa raabuqay. ما فهمت انا قادر الى هين السبب بادي عذر كي قادي قارني عذر قطر باكو سجنيت قطر انا لا بس شيء صدق شيء من تختار كي قال كل مني هو مرن ميجا مركي سو كران رك دارود أفيرش هل نن أو وحكة قرابة هي مجرد نول بو استك تاعي يا absolutely نول با خلاص إنه كيست أو إيكا جيد جمع عقري يا فهم بيسا war walaalayaal waxaan waan ugu suntantaa waxaan wax dhacay galaalba iskaga noqonaynaa xaaladda dadmiya ee ma aragtay ii sheekada la dheereeyay oo caawad baa idin kaga keenay halka ii sheega ku salaamantiin nimeyo ma salaab geedan waa naga dhacday bal aa ii sheeg wax isku harno ee boodo rageed mid ma maray qaawuntay waa hadal nirag ma fahmiisa arta daro oo dhan saameeyay laakiin sidii gabdhii cabar suurona oo kaba saar isi saar saaraya fiiri oo gees iska soo baneenahay oo in la soo baxay aniga ma ku guursanaya khaladku waa ku weegiyay ama dhuumo ama ii shee gambo ama meel kale ka bax hadalkaagu waa cadaado maalinta gar leedahay garaa leedahay maalinta qadantaan waa qadantaa wadada waa wada saxa oo la yaqaano oo dad loo soo raaco haddii kale waa lagu sinjidaama gabar lagu darimaayo kuwa hadda aqabtidna waa laga furaya waana meesha ay ku socoto waana meesha ay ku socoto ma fahmiisa meesha ay ku socoto way dariiqa ay ku socoto way marka waxa haboon balaayo marka aragtid boodkaaga ama laga galaa oo gurigaaga gadaal dalaq looga yiraahdaa lamana horkoco ninka hadduu fidna sameeyey fidnada gurigiisina ku akaateed fidnada anuu joogo maanta magaalada muqdisho isoo gaartay asoo koofnaygan joogo aniga ingiriiska ku nool laakiin maanta magaalada muqdisho aan joogaa oo muqdisho igu soo gaartay fidnada magaalada muqdisho igu soo gaartay maanta dee aniga fidna aan ka aamusi karo ama aan ka hadli karo maahan waa danmaagii iswiirin wax ka dhacay fahmiisa marka la iskaga hari maayo arrinka arrin la iskaga harahayo maahan arrin waxa waayo toog ah way waa toog cunsuriyadda la sheegayaba inay hawiyaha ka bilaabato iyo in kale hadda la kala ogaanaya hadday arki jireen waxyaabo qaar oo ma aragtay ii sheeg laga gambado ka gambasho ma imaanays fahmiisa waxyaabo badan oo la xiirinahayna banaanka imaanayaan dad badan oo wada dhaqmi jiro isku wada dhexdhaqmi jirana way kala dhaqmayaan wax dadka isku waharaaya ma jiraan haddii awoyaasheen ayaga dad ay xiiri jireen geed hoostiis ay ku fadhiisan jireen annagu qaadan mayno wax la yiraahdo ma aragtay waa ku caynhayaa ee gabdhahaagan caynhayaa ee dhegayso lagama yaabo wax soconayana ma markuu hal yahay laba lagama dhigo cismaan baa u hambeynaya waa idin salaamahayaa khayraad baa u maasantahay sidii dhiigga iyo quruxda badan la'aa ka muujisay ee iishe gogosha quruxda badan la'aa usoo u fidisay ma aragtay anaguna ma nihiin dad ma aragtay iishe waxyaaba qaar lagu tilmaamo anagu dadkii iishe kaleeto godobta naga galay waa siinay laakiin hal nin oo garaab saxa ka geysta maana arkin hal nin oo wax wanaagsan sheegaa lama arkin nin walba inuu afgabaadsado oo meesha ma arkin oo iisheeg waxa ka dhacay ka afgabaadsado oo madaxa oo ka rito bay iisheeg bilaabay annaguna dee dad ka yaraysanno oo ka caqli xirmaniin inaan ka horeyno maare kolley waa laisku joogaa arrinkaana weli waa furan yahay annagu waxaa keliya aan ku qaboobi karnaa gabadha dadkeeda haddaan nahay gabadha oo la qurxiyo oo la sharfo oo ma aragtaye arrinkeeda si qurux badan lagu xalliyo ma fahmiysa ninkaana inta bulshada la hor keeno inuu arrinka ka garaabo khaladkii oo galay oo dadka iisheeg ka siiyo iisheeg maarkin oo iisheeg raalligareen ma aragtay reerka haddii uu isku dhaqmaaya haduu kala tegaya ayaga u taallaa familkii qoyska hoose u taallaa magaalada isla joogo laakiin annaga waxa saameynta koron ugu leh baan ka hadlaynaa wabilahi towfiiq walaalkii aad baa u maasan tahay amuru waan ku salaamayaaano kolley waad xidhi doonaa meesha new soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay laba reer haddii ay wax kala dhex maraan
nin bininka xiga ayaa arrinkii waan ka raadin jiray oo keeni jiray xaqiiqadu meeshay tahay kulli dhibta dhacay waa la arkaa inay khaldan yihiin oo khalad ku kacay waa la arkaa waxay ahayd xigaalkiisu inay yiraahdaan qeyraan inuu khalad dhacay inayna ku raacsanayn inay raalligelin bixin doonaan inay wixii halkaa ka dhacay waxay ahayd garyigil la noqon doonaan dadka kale la dhashay baan sheegayaa haddii aydan la qabin garyigil baad noqon lahaydeen waxaad noqon lahaydeen dad garaaba khaladka meesha ka dhacay ee miidiyaha la keenay ee gabadh lama aflagaadeyni reer dhan baa la aflagaadeeyey gabadh sharafteed marka wax laga sheego waa reerkii oo sharaftoodii wax laga sheegay soomaaliyaan isfahanno gabadh shaqsiya wax lagama sheegin waa reer dhan oo wax laga sheegay sharaftoodii iyo karaamadoodii waa in dadka dad u xiga rujuuc ka keenaan wanaag ka tusaan raalligelin bixiyaan aan aragnaa inayna dad dhibkaa ka xun yihiin waa in la arkaa ayna tusaan waa inaan aragnaa dad dadkoodii dhibkaa sameeyey dad qaaban kara oo ay u qabsoomayaan waa inaan aragnaa laakiin waxaa kuma raacsanin qof yiraahda hadhow toolana meeshuu doono mara taa annaga kuma dhegaysanayno annaka boqortooyaana laga taabtay dadkii hore taaban jirteen maaha dadkii hore taaban jirteen waa inaad ogaataan meeshaa taabateen inay meel kulul tahay meelmarkaa arrinku waa sidaas dadka kale soo hadlaya waxaan leenahay hadhoweydan hadlay samuuradaad wax ku soo qoreyseen aad aflagaato ah waayo qabiil baad ku aflagaadoonayseen waayo maxaad u diideysaa markaa inaad qabiil tihiin hadda inaad qabiil tihiin maxaad ku diideysaa inaad qabiil waxaan iskugu wada raacsantihiin haddiidina samuuraddu sidaasay u yacaysay qabiil baadna caayaysay waxaad ku shaqaynaysaan inay qabiil yihiin annakuna aan fahansannahay midka aan isku qirno eeg midka ha laysku qiro haddaad qabiil wax ku dhammaynaysaanna waa diyaar banahanay haddaad qabiil wax ku diidaysaanna mar walba diyaar banahanay wax barya oo la doonayaa ma jidho war ma garateen waan salaamayaa adigana aadgabdhaha hooyo heestooda kusoo gabagabaynayaa waa laafka iska keena inshaa allah.